كلسن تي في وعدك شعبك مرشح احمد احوينا كو خيغانك حزبك ودان امباسيتور محمد علي يو وفتي او هوغامين ايو مالمهي او دنبيي كو سغنا مغالده عاري غابو ايا waxay maanta kormeereen goobaha laga qaadanayo kaararka codbixinta ee magaalada caari gaabo waxana kormeerkaasi ka dib murashax madaxweyne ku xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali iyo waftigiisi ay saxaafada kula hadleen xarunta dawladda hoose ee caari gaabo oo horeen xubnihii halkaas ka hadlay waxay bulshada u direen fariimo ku aadan qaadashada kaarkan codbixinta iyo muhiimadda uu u leeyahay bulshada goobta dawladda hoose ayaan ku suganahay goobaanu soo maray si fiican bay uga socotay waxa jooga wafti heer qaran ku-xigeenka madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani iyo waftigii la socday oo maanta goobaha soo maray soo indhaindheeyey sida hawshuu socotana soo arkay maanta waa sabti bishu waa 12 waxaa bilaabmay kaarqaadasha gobolka sanaag iyo gobolka soole fariintaan diraynaa waxa weeye ha la qaato kaarka kaarka la qaato gaar ahaan anigu waxaan sii calaamadinayaa usii dirayaa meesha la yidhaahdo bariga sanaag aad baan waxaan leeyahay u qaata iyo koonfurta bariga sanaagba waxay yidhaahdaan reer sanaag mar qoladayada bariga iyo qoladayada koonfurtu xildhibaanadu noo soo baxaan waxay ahaayeen xildhibaanno male xildhibaanadu maanta idin soo baxayaan iyadoo gobolka sanaag maanta kaar qaadashadii ka bilaabatay waxaanu ku wacyigelinaynaa oo aanu baaq dheer ugu diraynaa dadka reer sanaag inay kaarka qaataaniin aad galbeedka sanaag iyo bariga sanaag iyo dhexdhexaadka sanaag waxaanu leenahay kaarka qaata kaarka qaata fariintaanu diraynaa intaa weeye fadhimo yaallo lambarkiinnii hore gobol ahaan waa yaraydeen oo gobolka badh baan qaadan lambarka dambena hadduu yaraado dee waa wiilka matalayo taa inaga ilaaliya dhallinyarada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad ba waxaan u soo jeedinayaa maadaama aynu nahay tirada ugu badan ee codayayaasha somalilan in sanaag dhallinyaradeedu ay xariiqaan doorashada guusheeda oo ay kaarka qaataan si ay mustaqbalka ugu doortaan xisbiga cadaaladda iyo dhallinyarada ee wadan ugu dambeyntiina murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga wadani ambassador maxamed cali oo halkaasi ka hadlay ayaa wuxuu yidhi wuxuu yahay umaanaan socon olole waxaan dadka ugu baaqannaa gobolka ku nool iyo degmada caari gaabo gaar ahaanba waxaan leenahay kaarka qaata ha iska luminina weliba markaad qaadataan xafida oo yaanu idinka hallaabin in badan baad haysanaysaan doorasho in badan baad ku gelaysaan ugu yaraan saddex doorasho jaabir saciid oo ale jaabir bulshaawi kalesan tv caari gaabo